magacayga waxa la yiraahdaa daahir doctor daahir abdulla cawaale aad baan idiga mahadcelinayaa sida ay soo dhaweeyeen oo aad iskugu abaabusheen sida aad wariyaal u leedihiin aqoonyahan u leedihiin doctorin u leedihiin shacab u tihiin soomaaliyeed runtii taa waan idiga mahadcelinayaa maanta oo bisha tahay 4 September 2017 waxaan rabaa inaan caddeeyo anaan hadal badan sheegayn inaan ahay musharax u taagan maamul goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliyeed laga bilaabo maanta musharaxnimadeeda waxaan doonayaa inaan kuleyto wixii faahfaahin hoos dambe aan soo bandhigi doona oo ummadda aan ugu talagalay inaan u sheegi doono laakiin waxaan caddeynayaa inaan ahay musharaxa maamul goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliyeed waa mahadsantihiin wixii hadda ka dambeynaa waxaan ka waxaan soo bandhigi doonaa sidii aan u qaban lahaa musharaxnimadeeda ama u sheegi lahaa ama u soo bandhigi lahaa insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi ololahayga intana waa ka bilaabayaa Johorna waa tagayaa waa ku qasbanaa Johor waa qasab waa meeshii la isku dooranayay laakiin bilaabku waa xamar labada gobolna waa tagayaa caasimadda magaalada Johorna waa tagayaa maamul goboleedka Hirshabeelle insha Allah madaxweynihii hore xilka laga qaaday beledweyne uu joogaa wuxuuna sameeyey yiraahdo labo gobol ka dhigay saasaana lagu caleem saaray oo madaxweynaha loogu magacaabay runtii maxaa ku xalin doontaa siyaasadda soo adag kulayto ummadu mar walba dib u heshiisiin u baahan tahay dib u heshiisinta lagama daalo qofku wax uu sheegan karaa laakiin madaxweynaha hadda kulayto golihii baarlamaanka shala doortay maantana waxay yiraahdeen way u codayeen inuusan madaxweyne ahayn wixii uu qabana ummadda uu soo bandhigayaa hadduu musharax labaad yahayna uu iman karaa oo uu soo sharxi karaa laakiin hadda kulayto looma aqoonsana inuu madaxweyne yahay Hirshabeelle maamul goboleedku ku dhawaaqana kulayto labada gobol maray midoobeen waana hal state madaxweynihiisa hadduu rabo uu sheegan karaa wuuna kasoo qayb geli karaa hadduu kandidayt yahay laakiin ima muuqato in ummad la kala qaybiyo oo la kala qoqobo oo wixii lasoo dhisay la baabiyo aniga ilama muuqato waa nin walaalkaya waa wada hadlaynaa kulleyta hadii aan guuleysto ka hor waxaan ku wada hadalnaa ma jiraan oo hadda anigu musharaxaan ahay laakiin markii aan guuleysto waa cid walba oo wax tabanaysa waxaan jeclahay inaan ka qanciyo si walba ay uga qancinayso ummadda Hirshabeellena aan isku keeno ay midoobaan ay wax wada dhistaan horana loo socdo maadaama ay yihiin maamul goboleedkii ugu da'da yaraay wax badan oo in la qabta ay ka mudan tahay in la isqaqabsadana ay jiraan.